كوميشن كدورشوين كقرن كجمهوريه الصومالي لان حسبيدا يا ورده سياسته وحا 29 سبتمبر 2024 ay kala saxiixdeen xeerka habdhaqanka iyo anshaxa xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda ee doorashooyinka hadaba muwaadin komishanka doorashooyinka qaranku waxa uu ka codsanayaa inaad ilaaliso xeerarka doorashooyinka iyo kuwa anshaxa waana mas'uuliyad wadareed saaran qof kasta inuu si xasiloon oo nabad ah isla markaana waafaqsan xeerarka dalka uga qayb qaato ololayaasha iyo hawlaha doorashada taas oo micnaheedu yahay nabad ku codee muwaadin